waqti hore oo aan anigu biijo caruura ayaan bilaabay suugaanta oo hibay ahaydo anigoo dee suugaan baa aqoonaya sida wax loo yiraahdo baaban maalin maalmaha ka mid ah anigoo geed hoos fadhiyo maqal la jooga maqal waxaan meeshan jir baan ahaa ayaa baa beydkii ugu horreeyay ee maskaxdayda ka soo baxa igu soo dhacay ma anigu ma raadin mana aqoon laakiin si automatic u madaxay maskaxdayda ku soo dhacay waxaan subaxdii dhageysanayay ayeeyada iyo qofta ayeeyada canaanayso leedahay ay ku canaanayso la jecelo iyo tidaal maqashi madabaalay maagoole maqashi oo dhaxtago maqashi anigoo dhex fadhiya ayaa beyd ugu soo dhacay waliba saddex laagood la yiraahdaa wax dhaqo wax meel dhigo inaad waxay ku calaanaysaa la jecelo adna marka waxay ku soo dhacay beyd oranaya asla munaasabadii ku saabsan eventkii wax dhaqo wax meel dhigo hadaad waana la badhaatay wax aan yiraahdo beydkaas ay ugu horreeyay in maxaa markaasi kugu xigay cadan baa tagtay adigoo yaro lagu geeyay oo dabcan كل ده إهل كام والد كوجيين هل كاسة دنا حتى الروايات بعد مغليات سميسي هذه ما لقينا كل يسقال بقولي شن يلحن كيو عدن لقى نجيب الكاسي عدن بالكي كل يسقال بقولي واحد فما ليس الحين كنتم كي هيرك أحمد ورسيم استجراها ومن حريص عسكري كهال كاسة يا مهلية روايتي ورسيم وحكوا سمية مكان هذا حدث وحلو رجلي هديمه تير لبعضنا وحلو رجلي رهب أو يأكله رهب أو يأكله marka iyadana macdan baad ku sameysay ma waxaan ku sameeyay markaan ka ilma cadan ayaan tii horeysay wadanka ku sameeyay waxa la sheegay 1900 xabadi kaantii qoladii la oran jiray 760kii ayaad ahaydood kamid ahaydo markaas dad Soomaaliya ku soo noqotay dadna la foole ayaad macallin ka noqotay dugsi ku yaalo hoose dhexe markii dambe kulliyada ayaa bad macallimaadiga lagu tababaray halkaas markaas suugaantada dadku aad iyo aad markaas ay ugu barteen riwaayadii midalan adiga iyo gaariye iyo Saciid Saalax iyo Aqoon iyo Afgarad baltaan uga war la foole waa tii imtixaan laga qaaday rag mala afartaniyo oo ay kulliyad ay kala foolo u baahnayd anigu 10kii ku guuleystay waan ka mid ahaa halka rag baa iga horreeyay joogay Saciid Saalax iyo Gaariye iyo rag musaacabta cilmi ilaahay u naxariis ragaas aan halka ku saaxiibnay waxaan midaynayay yani suugaanta bahda suugaanta aanu isku ahayn intaan halka joogay riwaayadda Aqoon iyo Afgarad iyo riwaayad loo jeeyo oo aan wada lahayn aniga iyo Saciid iyo Gaariye iyo midaan anigu sameeyay loo jeeyo tawaawa waxa la qalay tii la igu xiray sababtii la igu xiray ahayd ayaan halkaas leeyahay aan joogay ka marka maxaa kamid ah taa lagu xiray heesaheedii dadku garan karaan hal qalay raqdeeda lagu soo qabaamo qalalaasihiiba qalalaasiba niba qorb haleelo laba wariba qaybta quraxdii ku duwatay qosol wuxuu ka joogaa qubanaha dambe iyo buuraha qotada dheer ka arkaya qiiqay qarka soo shafay waxa sheegaya nimankii wadanka qabsaday ee militariga marka ka bacdi waa lagu yeeray nabad sugidda ku daba gashay ayaan maqlay waa la daba galay kulankii u horeeyay Maxamed Siyaad Baraan ku kulanay isagoo xaray afsiyooni jooga maalmaha ka mid ah gurigii la foolay waxa la madaxweynii baa ku yeerayo waxa lagu tagay xaradii ciidamada isagoo geed hoos fadhiya wuxuu igala hadlay suugaantayda iyo sida wuxuu yiri kooran maayo waxa ninka caaga ka soo horjeeda tahay laakiin maxaa wax kasto aad tiriso anaga loogu adeegsadaa waxa la yiri bar haddii aniga ay dhaafto meesha la maraya shacabku iyaga anigu waan ilaahdaaye iyadoo nabad qabto oo aan baahiba jirin baan ilaahdaaye laakiin xaqiiqooyinka nolosha ka jira ayaa haddii ay ka dhigo maaragtay dee siday doonayaan ka dhiga maanta wuxuu igu yidhi waxa laale waxaad doontay weydiin laakiin wax dambe oo anaga naloo adeegsado oo aad tiriso yaanan maqlin bal ii waran waa lagu xiray baan maqlay markii maxaa lagu xiray qasax dheeraad ku jirtay muddo dheer sanadihii ma xusta habeen madow baa leela guday 1973 ilaa 78 baan ku xidhnaa qasax dheer amarku Maxamed Siyaad Barruukay waxa la xiriiray waxay u nahayd suugaanta iyo hal abuurkayga iyo maaragtay ujeedada aan ka hadlayo shan sano dalka ku xidhnaa marka qasax dheer la faanteeda ma joojin baa leeyahay gabayad ku samaysay buugtaada ku qoran lama ogolayna halka wax ku tiriyo qalin iyo buugna ma haysan laakiin toban maasan halka oo qarsoodiya yaan halka ku tiriyo ku aan maaragtay inta joogay bal ii waran markii lagu sii daayay dabadeetana xagaad u dhaqaaqday dabadeedna shan sano ka bacdi watii xarigii laga soo daayay dabadeedna waxaan noqday akademigii cilmiga fanka iyo suugaanta xamal ku taalay baan wax ka mid ah aan ka noqday director agaasimi laakiin de ma joojin adiguna rabshadii ma joojin iyo gabayadii iyo gacankaad ku dhaliilaysay axmedow ilaahay hibada qofka wuxuu siiyay inuu in la isticmaalo oo inuu tira ka dhigo suugaanta ciyaar maaha waxa ummadda lagu jiheeyaa ummadda tira ka dhigo lagu hogaamiyaa
marka aniga mar walba axmed wuxuu aan oranayay aniga mabda'ayga iyo xaqiiqooyinka nolosha ka jira ayay waafaqsanaayeen bali waran markaasi markii dambe waxaad ku biirtay baa la yidhi snmt oo 82kii ilaa iyo dee burburkii dowladda dhexe ee soomaaliya bal marxaladda ka waran dee waanu markaa haddii lagaga dhawaaqay snm lagaga dhawaaqay ethiopia infact waxaa lagaga dhawaaqay london baa ugu horreysay dabeetna raggii ku dhawaaqay addis ababa yimaadeen anaguna markii baaqaasimi waxaan waatii la baxay dadku baxay jaantaar rogan ay noqotay aniga iyo gaari iyo nin yidhahdo rashiid sheekh cabdilaahi iyo nin yidhahdo faarax axmed cali iyo yaasiin axmed xaashi nuur iyo anagoo wadartaasaan anaguna qarsoodi ku baxnay addis baanu tagnay raggii ku dhawaaqay lanankay baanu halkaa ku kulanay dabeetna halgankii snm ayaa halkaa laga ambaqaaday suugaanta balka waran ma joojisay markaas suugaantii qorigu umad qaadatay mise suugaantii noo doday suugaantayda inta ugu culus sugaantaydu waxay xoojinaysay qodigii la sitay lagu dagaalamayay oo waxay itijaabatii hagaysay dagaalka markaa sugaanta ugu culus waxaa ku tiriyay waqtigaa 8 sanadood la dagaalamayay maxamed saad barre suugaantaadu markaa waxa la sheegaa in ay ahayd in hala kaco oo dadka dee ku dhaliila oo hala burburiyo markii dambe dowladdii dhacday ee waxba hagaagi waayeen dareenkaagu see buu noqday maxamed ibraahim warsame hadraawi markii dambe markii dambe dee dowladdii dhacday ilaa iyo wixii socdeen dee waxba hagaagi waayeen foodadii badatay mar walba axmed oo xaqiiqada jirtaa kaa hadlinaysa oo maaragtay halkaasay waafaqsan tahay nidaamkii wuu dhacay wadankii ummaddii lahayd baa qabsatay haddii lahayd ka dhigo anigu markaa iska tago ma soo gelina markii jabhaddii soo gashay gudaha anigu adigii london iska tegey halkaasaan joogay muddo 5 sanadooda halkaasaan maansooyin ilaa 9 london intaan joogay ku tiriyey oo qaar diin yihiin oo qaar haddii lahayd ka dhigo maarta arrimo kale oo caama ku saabsan yihiin laakiin waan ka baxay baabkii siyaasadda waqtiga goormaad soo noqotay haddana markii dambe sanadkii 1999 baad halka kusoo noqotay si buugta ku qoran maxaad qabanaysay inta markaa dalka gudihiisa baad kala joogtay mar qaarkood dibadda u baxaysay mooyee intaan soo noqday dee waxaan soo noqday inaan ka qayb qaato waayaha ka jira dalka inaan nolosha kaalin ka qaato inaan haddii ka dhigo hibadayda kaga qayb galo inaan dee maaragtay dalku waa kii aan u dhashay dee inaan ka qayb galo haddii ka dhigo hawsha ka jirta hadraawi bal iga waran sugaantaadu ma halka kubay ku saabsantay mise jacayl bay leedahay maxay balbada kale waxyaabaha kale aad sugaantaadu ku saabsantay wallaahi axmedow sugaantaydu baab jiro oo aanay gelin inaanay jirin waxay ku bilaabatay haddii ka dhigo jacaylka iyo arrimaha aakhirkii waa tii isu rogtay haddii arrimaha kale halgankii waa tii gashay jacaylkii dawaba garanaya waxaan garanayaa beled weyn iyo jacayl dhiig ma lagu dhigay jacayl dhiig ma lagu qoray markii dambe waa tii halganka gashay imikana waxaa maslaxadda ummadda iyo dhinaca diiniga ah baan haddii ka dhigo xagga diinta ma xusan kartaa waxaad ka gabray dabahuwano 800 oo beyda oo diiniya ayaan tiriya axmedow iyo kuwo kaloo lamid oo wada diiniya tan ergadii furqaan maadigaa le heesta anaa tiriyay taana nooc waliba noloshu ayaa noocyo badan oo ku faraysa marka marba inaad dhinac u jeesato xagga diinta ta siyaasadda ta aqoonta ta haddii ka dhigo socialka yani waxaa ku hogaaminaya marba xaqiiqada ka jirta nolosha maxamed ibraahim warsame hadraawi imika waxaa lagu guddoonsiiyey abaalmarin oo dalka holland qoyska boqortooyada ay ku guddoonsiiyeen bal abaalmarinta nooga waran wallaahi waxaan ku baraarugay in haddii ka dhigo boqoradda holland go-aan ka soo baxay in laygu guddoonsiinayo abaalmarin lacag ah garan maayo warkayga sidaynu heleen iyo haddii ilaahay ka dhigo sababaha laakiin calaa kulli xaal waan ka mahad celiyey haddii abaalmarinta bal warano markaa lacagta ma lagu sheegay intay tahay lacagta horaa bay usoo direen waxay 25,000 oo dollar bay ahayd waxaan doonaya kale inaan weydiiyo see u heleen ma laga yaaba markaa buugaagtaad qortay imika la tarjumay ingiriisidii ku qoran inay akhristeen kuwaasi mise taariikhdaada see wale warkayga axmed oo cidda ugu badan ee faafisay waa ummadayda oo haddii ka dhigo meel walba haddii iga hadal hayso meel walba dee joogta oo haddii ka dhigo maalinkan maanta maaragtay marka dee jaraa'idkaana way ku qoran tahay iyadoo qoranna way soo baxdaa laakiin cidda faafisaa uun waxa weeye shacabkayga dareenkaagu see buu yahay markii lagu guddoonsiiyey markaa abaalmarintan waxay u faraysaa inaan dadaalkayga sii kordhiyo dareenkaygu dee aada iyo aada buu shidaya dareenkaygu oo maalinkan maanta maaragtay haddii lay guddoonsiinayo hadiyadaas oo ummadayda dhexdeeda laygu guddoonsiinayo ta aniga sharaf ay tahay